السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحان صوبه ذي مانتا مالي رهذا بوغير ودداب هي ود حيسو مقالة قارس مقالة كلو إذا نسال إذا الله ده داد كي بان صوبه ذي مركا فدي في عم باتري مانتا وضياشي فرادة بنا وحي تبني يعني سياسة ده سي أي استوصيان إياها وأفكارته وذيه هي بهي كأمين سيهين يعني ماشي سكوية درسني ماركا مهما قال إير محي هيد ماركا وير تايلا لابا كن يشن بغلوق في باسكوية ماتي محمين ماركا استرال إنك مدح ذي وحلوه بهاي إنو ديبك إنتو ديب أول نغضة والله تشدو مارتي باهي دادك إيو حيا بابدان لغو بيريو مركا وحين هدوان حوين بانو بسو كوري سياسة دا إلا إلا بسانا كهدي هدا ومدو لكن وحويان وانسكا من قيد سعودو انتانا لقارين لو باهي هاي إن باهي دادك آد لو فهمو وحي أفكاري وحي قانقال لغا سمين كرو لغا سمي إميرها مارتي لو قرقراعي كرو لو قرقراعو على كل حال وعندنا كصومالية أو تدبل السكوي ما ذو أن درمها أنت إلا فريست مارتي السويدين جري أو حال السويد هسه جري مركا أكفر حياة أنا أكفر حياة دعائي أنا بيكوتش تجي الله قشي يوم هي هاد فرحان دي بيكوتش تاع مركا دار الشذن وي 2022 ما وي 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 ها وي وحنا ربع صوب حيسا لكن هاد إلا إلا بصنع كهدي مركا اسبدل بدن ويماني هذا وما ارتاح قد استوركم في الانين وكدا والسيستم كدولته لما يسبدش هذا الدولته دي بدها لغا كينا ان غدها لغا كينا برلمان كسيد بري هوري هان جرتي مركا دتكي ربيتان كود ايان يان يان مارتي ان رورني رورني ربيتان كان حويا ان حتىنا لي أنا سياسة ذكاء كفريسين أو لبهاي هاي ولي أتوصيان إن ضد ما أرتي أضيع الله سيداني وكله وحقبت كل ذهار الله صاركي إني دي بقصة نظرة هذا علاس كينير أوتشر لقى قد بيدك ولسا بدن باكينيا كده عيا كل جور بالوتشرة كل جور كنا هدي ضد لسان ماشي سوق الويان وحبدن بعمر أرتي كهالله بكرة أمة الصومالية دو قبل كورنا كنا ولد مسوي ده كنا ولد مركا وحبذن بقى عطس بذن ويمت إنن ماشي هروم بيري هاللي يسودون يجري عندي وقولنا قضى كستو هي هيد مال كلون كتاعنا اللي يجري هذا كور وإذا أنا اللي يسود دورتي وشو بتاعنا بالسكة كلا شو بتيم ويجي دورت سيدا صورنا فين دور شو بدن كمدين حويان عدل يسود دورتي جارس بيجري وما أنت حق ماشي وجرته نكستو مشاركة قاعدة جارس وقرنكا حيل قرنكا هايو حرام بوايا مركي دبلو ايو كرسي يعني انا برلمانكا محي هيد كان جوفنركا كان سيناتركا كل وقت واخ مارتي هذه ونسي مصماص كل سو قليل لكن دولة دولة ما مصماص ويت لكن هذا بدل بدعيا كل وقت اذا مقطاب انا ملينيا سيابها مارتي قد غوركن قد سعود كن عصب ولا دوني ان بل شرفتي ودك لا سعوديو والمدحوينه هدا كل شيء ماشى وسكنها دعيه ما دام أصلاً وضن بيستهلك راسك إنه بل وضن على الأقل وحكاجتك إنه عنكر توح عدالة ذي كده حمقته إنه معرتي وكده ذار لكن ذار كمان أنا يعني غيرت عن ذيك قاعدنا هنا هاد مركز لتشي أضياشي حلكن أدا وأنا كي ياري وأرين محي محمو ما دام أودي برمان كدي بقول نقدونته وحبذنا يجترتو مال كستونا ما مال بنان أنا نشيلنا ضد خوذي ضد منك صوب يحدونا كل يمد عدونته وحوري عدم بودي بصون نقدونته وحارنتي لو قلنا حيبري هرو عشان تنصنع السكوة دي عشان تكون ريسيبو وي صار لماتي دتك أيه وقتي وده وصار لماتي مالك استبعاته
meel meesho yar baa jirta oo dadka ka soo galay ay ku soo galeen si xalaale. Waxaa ka mid ah ninka dhakhtarku hadda meeshan aniga aan jooga, waa inaan maaragtay anagana garab qabanay markii hore, waqtigiisana soo qaatay, si fiican usoo qaatay. Haatanna aan kolley masaxil kale ku wareegi doona mase iskaga hari doona siyaasadda. Waxaa hadda macluumaadka naga soo gaarayso, laakiin waxaa hadda waa bilow. Dadka aad aragteen maanta in ka ballaaran ba haddana aan la fariisan doonaa in kaloo kasii ballaaran, in kastoo kale sii ballaaran, marka dambe waxay noqon doontaa constituency oo dhan bu. Laakiin wejiga iyo jawiga aada buu fiican yahay. Mar kastoo aniga aan siyaasadda intaan ku jiray, hadda ummadda Soomaaliyeed oo aan usoo istaagay inaan matalo, mar kastaba aqlibiyad bay isiin jireen oo ay ku ammaanan yihiin oo maaragtay sharaftoodana ku hayaan. Laakiin dee waddan iska musuqmaasuq miran buu iska ahaa markii hore. Haatan waxaan leenahay wax badan baa iska bedeli doona. Waxaa jira kursi Soomaalida ay lahayd oo awoodaha ugu sarreysa dal ka mid ahaa, hadda gacanta Soomaalida ka baxay, hadii faarax soo laabtay macquul ma tahay kursiga soo laabtay? Wallaahi awoodda horta qabiil ma aha. Awoodda waxa weeyaan shaqsiga iyo sidii uu u gutay xilka asagee. Awoodda hadday noqoto awood ummadda usoo kordhisa wanaag, wax loo duceeyo weeyaan, oo maaragtay shaqsiga meesha ku jirana ka mudan in loo duceeyo. Laakiin awoodda hadday noqoto mid markii horena xaraan lagu helay oo asaaskeedii Soomaalidu waxay tidhaahdaa hal booli ah, niri xalaali ma dhasho. Dadka tuugtana markay wax isla xadaan, xoogaa markay socdaan dhexdooday ka tulataa. Marka anugu hadda ninkii hore waxba kama sheegay, laakiin hadda nin loo ooyey maaha, iyo Soomaali ooyeysii mise dadka meesha laga soo doortay ka ooyey maaha. Waa u nin aada mooday in la soo dhaweeyey aad iyo aadan meesha ka tagay, maxaa dhe dhibkiisa ayaa aad u fara badnaa. Sida uu maaragtay darsigeedan maantana uu hayaa, markaad istiraahdo dad kala qanci kabaqaad u noqo oo sarta u sarreysa magaalada ayaan iska soo tuuray, hadday dhahaan hebel hebel iska soo tuur oo ii ballan qaadaan inaan lu ka jebin, bilaahi baa igu dhaarshay fiiriya meesha ay gaartay, maxay ahayd gefkayrka dhan. Ilaahay buu ku tusaya markii iyadana gefkaadii inuu samaxba ahayn. Horan aan isaga ku tartamay magaalada Gaaras, aan aada uga badiyey, laakiin wixii socday unbuu ka faa'iidaystay markii. Haddana waxaad moodaa asaga keli inuusan ahayno, waxa allaale wixii xaaraanta ku nahay oo dhanba dib looga soo matajinay uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka waddanka. Marka ninkii madaxweynaha Mubashiri waxaan ma soconayse bal aan waddankan dib ugu celiya wax macquul leh. Wax macquulkan hadda taa haatay macquulkeeda waa questionable, in dhan kastoo dhan bay macquul kasoo noqon doonta, in meelo ka mid ah haddana la iska gumaadi doono, oo ay ka mid tahay dhaqaalaha la qaybsanaya mise waxaan la dhahaa revenue sharing, oo hadda madaxweynaha iyo reerkiisa oo dhanba ay ka dhaadhacsan tahay in Soomaalida iyo dadka yareerka u ahow aqaliyiinta intii waxa laga soo matajiyey iyaga in maaragtay dib loogu celiyo. Laakiin ay ku ammaanan yihiin dad fara badan oo waddanka intiisa kale u hortaagan arrinta iyada maaragtay inoo muuqatay inay u suurtagal noqon doonin. Laakiin mar kastaba nin Soomaali oo madaxa waddanka uu jirjiray, mar ay waddankan 35 sano aan soo dhaafin hadda, from 1982 ilaa yoomina hada, maxaan ku dhahaa mar kastaba nin soo 83 cabinet minister waan haysanay, service commanders waan haysanay, chief of defence maarti waan haysanay, provincial commissioners waan haysanay, so it's speaker deputy speaker waan haysanay aniga aan ahaa midii baarlamaankii 2008 ilaa iyo 2013 oo waqtigu baarlamaanka ugu awood badnaad ay ahayd. Waxyaabaha hadda ay dadkan tirada badan isku tilmaamaya ay leeyihiin, waana laga sidbursaday oona laga xoogay waqtigaasay maaragtay ay ku eedeynayaan Faarax Macalin wixii meesha joogay inay naga sidbursadeen iyo wax lamid aha. Aduu marka laakiin waxay ahayd ninka muslimka ee mise Soomaaliga ee joogitaankiisa meesha uu joogo oo ka dhex muuqda awooda ma ahaan jirin wax himaayad siisa Soomaalida. Waxay ahayd hadba nin qofka meesha joogo iyo wixii halbowle ah oo cad ah oo loo soo gooyay ummadda. Inta annaga nagu dhacday oo xasuuq iyo dhibaato nagu dhacday, waxay nagu dhacday wixii oo ay maaragtay ay dad Soomaali ee madax aada u sare ay ka yihiin waddanka. Matalan Wagaala markay dhacaysay wasiirka amniga Soomaaliga ahaa, waad garteen sooma markii ay wax badan oo annaga naqabsaday oo dhibaato naga dhacday, dad madax oo Soomaali oo fara badan way jireen. Toddobaadyadii la soo dhaafay mar nagu ka tagnaa lacagta dakhliga qaybsiga ismaamulada
yihiin soomaalidu waxay ku fashilmeen inay ayaga laftigooda madaxda soomaalida inay xisbi samaystaan oo ay ku shubistaan awood iyo shacab qaarkoodna waxay leeyihiin ayaga laftigoodiiba isbahdilay adiga arrintan haddaad taladatin ku soo laabato aad xil qabato maisleedahay arrimahaas kaalin intalaga warheed haddii la helo nin soomaali oo daacad u ah dadkiisa dalkiisa diintiisa daacad u ah mar kastaba waxa weeyaan waxa dhibka lagu geystay way kooban tahay difaac baad haysaa ishortaagi kartaa laakiin dhibka waxa weeyaan markii gudumay maxay yiri geedka muxuu yiri imaadan goyseen laakiin gibilkayga kuu jira wax kastoo dhibaato anagu dhaca soomaali haddii aan nahay mise muslimiin haddii aan nahay dad muslimiin baa dabada kaga jira oo wadaya oo riixaya hadda waxaan hadda aan sheegayno waad arki doontaa hadda waxaa garab aan ka haysanaa dadkii kale oo kenyaanka kale ayaa noo dagaalamaya bar hataa la yidhaha loo kordhiya waxay leeyihin maba cuni karay leeyihin wax haliitu intii afka laga soo bixiyo caruurta iyo masaakiinta wajeer iyo marsabid iyo gaars iyo ku nool afkooda intii laga soo matajiyo aniga leeykaan ma cuni karay leeyihin laakiin waxa hadda firfircoonidaaseyta u hadlayo oo soomaali ah ma jirta ma ku muuqata adiga ma leh way kulli way iswada gaabinhayaan isdhakabinhayaan madaxay hoosu fuuraadinhayaan waxay leeyihiin un dadkii shalay idin boobi jiray ilaan ma soo dooranin ummadda soomaaliyeed dadkii shalay idin boobi jiray unbaad haddana u baahan doontaan idin boobaane marka iyaga un kaba qaad u noqdo marka waa dhibaato runtiina haysata anaga meel kastana way martaa wadan qaran idil oo soomaaliya la dhaha ayaa waxa allaale waxa dowladda ku jira oo dhanbo iyo maxay lehay golaha wasiiraha lagu leeyay markood iyo kulli u ahaan jireen jaajoos tigreed ethoobiya iyo mareykan iyo reer galbeed iyo waxaasaa ku loltamaya laakiin qarannimo iyo maxay ahayd wadaninimo aana ka muuqin annagana waxay weyaan si isla mid ah dadkii madaxda ahaa waa un dad un danahooda yar un fiirsanayaan in badan la xaaraan ku joogaan meesheeda oo aanan markii hore aanan guulaysanin oo loo boobay oo un la yidhi hebel oo kale hadduu soo galo faarax oo kale hadduu soo galo waydan dhibi doonaa sida hore waydan dhibi doonaa waa nin soomaalinimadiisi gobol waxaasaa imay ku noolaayeen marka laakiin ummaddii kale oo waddanka ayaaba hadda noo haysa wanaag fara badan waxaa dagaalamahayna iga u badan yihiin marka shaqsiga soomaaliga oo qowmiyadda soomaalida ka dhashay hadduu asaga qiimo isku yeelo ummaddu mathalan qiimo yeelanaysaa soomaali odhan meelay joogtana qiimo yeelanaysaa haddii laakiin uu ku talagalay inay kulligood kabaqaad dad kale u noqdaan haddii ummaddaba layska bahdiliya meelala meelay ku nooshay kenya kelima qaranka ay ku noolaan bay lagu bahdilayaa kuwa ethoobiya ku nool baa lagu bahdili jiray hadda kahor meel kastoo dhan baa lagu bahdili jiray soomaalida soomaaliya mamaamulo laakiin afkaartayda maan dhiibta afkaartaydana waxay ku dhisan tahay jid xalaal eh iyo waxay ummaddaas dan ugu jirto anigoo ilaahay kale ka cabsanaya oo nin kale aana ka cabsanayn walaa nin kenyaan oo madaxa oo markaaseytu doonaya soomaaliya burburkeeda inay sii socoto walaa ethoobiyaan maxay si qajaarnimo oo xaaraannimo eh hadda wixii ka horreeyay abii soomaaliya kula dhaqan jiray walaa reer galbeed maraykanka uu ka kow yahay iyo ingiriiska oo kulli rabaan soomaaliya inay burburto sifa kheyraadkeeda ugu arursadaan walaa carab xun oo camiil eh oo kharriban oo iimaanka alla ka qaaday oo 80 sano soomaaliya shidaalkeeda haddii lasoo saaro idinkaa ma aragtay kiinna suuq beeli ku xisaabtamayo war cadow kasta oo soomaaliyeed waa la arkaa waya u muuqataa ummaddii laakiin ninkii arkoo yidhaahda waxaasaa jiraa dhibkaas way jirtaa arrintii waxaad dhihi kartaa waad ka hadashaa laakiin waa wax nin kasta inuu ka hadla loo baahanya faarax kale inuu ka hadla anayn raxiim waxaan sheegahayaa maanta inaan joogno magaalada la dhahaa Bogyar waxaan sheegaynaa inuu nagu soo booqday mushumuga faarax macalin waxaan sheegaynaa inaan si aad e oo sharaf leh aan u soo dhoweynay waxaan sheegaynaa haddii ilaahay yidhaahdo inaan ma aragtaa wixii dano uu raadsanahay aan raadinayn inaan garab ugu noqono waxaan sheegaynaa ummadda soomaaliyeed waxaan aragnay inaan nin meel ka soo bixin karo inuu yahay marka waxaan iskugu imaanay inaan ninkaa asaga ma aragtaa aan soo qaadnay ummadda islaamka e intii ma aragtaa dan ujeedana inay nagu daba istaagto aan ma aragtaa u baahannay muxushmaa faarax macalin wuu mahadsan yahay
ونصاب بغضي ونص نصاب بغضي مجال هذا بغير إن نصاب بغضن واجب أسيق أوليها يهد أرنجان وانصور دويني لو إيش أنصور دوينين واجب أن لين هاد إنه خصور دوينه وحبا كان ما كمان هلينين دن عدات دن عدات يمدان عدات إسكم ماشاء من نمو يعني ماني يعني سكوه ماني مركا سيدا عيادة ياجرتا وحكالا او ديباتي مجرسو مركا سيدي أسيو ربين وعم يلي سيدي أنك آن ربنين ونو سميي ونكم هاتسان ياي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.